fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin waa midaan wax ficlayn waa falaaqayntii fahankeenna farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare abwaano aad u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen afiid kastoo sabti ah universal ka fiirso faaliyaha qaranka fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka bismi illaahi raxmaani raxiim daawadayaal io jeedayaal ideymoodayaal idhugtayaal idhehdayaal io arkoodayaal shifeeyayaal bardayaal lugyaal aabo hooya abaaya aboowe abti adeer eedda aaya abshacan ilaa awuulan awoowe ilaa amooradiisa ayeeyo mas-uuliyiinyaal muluqyaal madaxweynayaal waa ku farxaa foolalkiine yoo fahmadiinye foormada ood u fadhisiine waqhtigan oo kale waa insha allahu tacaala soo fadhiisaha waqhtigan oo kale waani soo fadhiisaha faaliyahaan farjis ma jiro cawada faaliyahaan farjis ma jiro soo fasaxa fiirsadayaal beerinayasa anfarehe waxii bafulo waa soo waa soo waa soo waa soo waa soo farjiha ku soo dhawaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka guuxa siyaasadda oo kacsaneed ayaa mar walba isgadgadinaysa garsoorka ayaa isagana siyaasadda dhinaca ka raacay guddoonka maxkamadda racfaanka ayaa amray in dalka uu ka bixi karin siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur sida warka uu dhigaayo aniga ma aha okay in hehe dalka uusan ka bixi karin siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur weliba waxa uu shaqada ka fadhiisiyey qareenadii u doodayey siyaasigaas qodobka lamaad siyaasadii farmaajo oo siyaasadii farmaajo ka horeysay saqda dhexe habeenkii a dadka la siibi jiray saqda dhexe habeenkii ayaa dadka la siibi jiray isbuucan heer farmaajo ii kana waxay dhaheen facaa wixiis falafal fanjaba kuu dhacee ii kana siibo way bilaaween aabow aabow aada la aada dowladda farmaajo siibo way bilaaween ii kana saqda dhexe wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayagoo shaqaynayo waxna loo sheegin aa la sii siibi waa la siibi halwaaye aa la sii siibi qodobka saddexaad eegayaal eriborka muqdisho bandhig weyn ayaa ka dhacay waxaa la soo dhoweeyey libaax weyn siyaasi dhallinyaro ah xildhibaano looma kala harin dhoweeskiisa aabo aabow markaad aragtid waxaadba isleedahay libaaxii mugdiga iyo iftiinka ama shakiga baabi ilahay ninkan waaye santaagoogi faruurtaagoogi qalbitaagoogi hamitaagoogi timataagoogi shabeelkii shakiga iyo mugdiga bixi lahayba uswaayaad leedahay kan afaraad iyo eegayaal qodobka afaraad baarlamaankii hore ee xilligii nabadda aboo waqtiga nabadda haddii la maqlo waa awaha baarlamaankii hore ee xilliga nabadda aabihii umadow siyaadow allah u raxmado qabrigiisa waasa allah ugu dhigo baarlamaankii hore ee xilligii nabadda dhismaha baarlamaanka iyo dadkaba si ayay u qurxanaayeen waa qurxanaayeen aa la yidhi aabow aabow waa qurxanaayeen quraxaa ka muuqatay kuraasta qurux
ay ku fadhiyaan iyagana waa qurux badnaayeen. Baarlamaanka cusub ee hadda jira kursigood dhismahood mashidna ma ogi dadkii hore maa ku qurxanaayeen maka saay wallaahi dhinac walba waa ka fiicnaayeen. Faaliyaha qaranka cidna kuma fororo ee farta yaal isku fiiqin. Faaliyaha qaranka cidna kuma fororo ee farta yaal isku fiiqin. Qodobka koowaad mar labaad aan idin akhriyo. Guuxa siyaasadda oo kacsaneed ayaa mar walba isgagadinaya. Garsoorka ayaa asigana siyaasadda dhinac ka raacaya. Guddoonka maxkamadda racfaanka ayaa amray in dalka uu ka bixi karin siyaasiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida warka uu qoraayo. Weliba waxa uu shaqada ka joojiyey qareenadii u doodayeen siyaasigaas. Warkaana waxaa inoo haya abbahaa ku soo dhawaaw. Wax kasta horta idinku waa ogtihiin. War cawa iyo maalin faaliyaha qaranka isha wax isku hayaan. Si dadka Soomaaliyeed iyo maxal dowladooda iyo maxal mucaaradkooda iyo maxal cadowgooda. Hadba xaaladaha siyaasadda meesha ee mareysa inaa idinkoo miskiin cashada ku cunaayo aad dilatuur aad ka daawataan faaliyaha qaranka. Faaliyaaba waxaa soo baari asoo kulkulaarii siyaasadda ayaantan aloosan oo qalalaaska ah oo xiirxiirada ah oo magiciisii laga yaaban yahay ayaantan, taasna wax kale ma aha. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ogtihiin dowladda sanka inay ka tataawata iyo shaarbaha kabacdina ee sheekada shaarba tataawa shaale muluusimine ilaa waxay u dhacday maxkamad inaa laga dacweeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur war xirig jiidkii u si ii dowladda sii laisku jijiida iddeemu ku deenay al ultimo waxay dhahday maxkamadda gobolka Banaadir wax dembi as leeyahay male muwaadinkaas waana fasaxan yahay. War irkaha gal haddii israw samadaha ka dhexbuco meesha israwas tagi karaa wax dembi as leeyahay male. Iyadoo sheekada saas ay tahay ma loogu simine isla markii dhinaca shimaalka waxaa kasoo yeeri maxkamadda racfaanka oo taagan iyadana ninkaas dacwad waa lagu soo oodi karaa, dembigiisana waa la baari karaa, mana diyaarana ma kori karo, shimbirna ma qaada karo, waxaan ku dhahay dafana ma kori karaa la yiri, meeshis rabana ma u duuli karo. Ha ahaatee si waa liskaga hor imaan karaa, laakiin maxkamadda racfaanka qareenadii Cabdishakuur u doodayay ukuna dhulka loogu firdhiyaan ku dhahay dhammaantood meeshii doodka fur ee maageen tataraari xoolay ba galeen isa sabiiba maxay ba hadlaanbo. Waa maxkamad cajiib leh, waa kuwaan qareenadii oo si u tataraari xayeen briskot xataa dhacsa waaye oo cuni waayeen, waa kuwaan qareenadii ukunta dhulka loogu dacdii war si u tataraari xayeen briskad xataa waa cuni waayeen. Hadaladoodana waxaa ka mid ahay horta ciladana haysata waxaa waaye siyaasaddii iyo sharciga isku qasan. Annaga wixii siyaasadda waxaan u daynaa siyaasiyiinta, laakiin markay noqoto mas'ala qaanuuniyan ama sharciga marka laga hadlayo waxaa waaye qoraalladii maanta aan idin siinay ee aan shalay qornay ee aan xafidnay aan diidnay ilaa meesha aan ugu talagalnay ay ka gaarto inaanan la isticmaalin. Qoraalladaas waxaa ku qoran asbaabta keeni karto in annagu aynaan matheli karaynin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxkamaddana way naga garowsatay, way naga aqbashay, waa ay naga qabatay. Bini'aadinka masaa'ib iyo barabaleen iyo buuq ma laga waayo. Ha ahaatee nin toosan oo Ilaahay as dhammaystirina ma jiro. Saas ee tahay sharciga waxa waa sheega keliya cadaaladda ee oo xayawaanka iyo bini'aadinka u kala saaraya xuquuqdooda iyo wanaagooda. Haddii maxkamadaha waddanka ka furan war hal sharci leeba ay ku dhaqmi lahaayeen oo tan wixii dhahda tan kale ay ku addeeci lahayd oo saldhigga isku addeeci lahaay sheekada saam aha lahayd waa maya, laakiin tanna waxay u hadlaysaa atareere, tan kalena waxay u hadlaysaa tara waa uruu.
سمرك أو عدالة دلوهلا عدالة دوائن خف كان دلملو معهنا دلملو معها إنا ينخطو لكن كنا واسح سيني هدس دون وركن كلنا واخل دنيا عصدون أو عمل مهوش يكذا مرك فاليا قرنك ايه هاسوكين تنكالي فاليا قرنك وار وحل الشيء وحا حقيقة اصح ذي وارك السيدة اسعو دعيان اني وسو قد بني عبد القادر عبد الكريم عبها يونيفرسال تي في مو قد دي شو داوة ديالي ايه يال خضب كلاوات سياسة دي فرماجة كهو ريسي سقدر لها ابنكي ايه دادك لسي سي بجيري مسمار عمل اسبوعان هر فرماجو اما دولته فرماجا ايغان فعاوخي فلاي فل اكدعدي سيواوي بلاوين سقدا دحاي وليبا يا سقدا دحاي وهي سيوين وزيركا اريمها ديبدا يو وزيركا اريمها غودها ايغو شقينايا واحنا لو شيغين وركانو وحاينو هايا ابوغي خودن خودن اركو سودود siyaasadu horta madaw iyo cadaan toona maaha mugdi iyo ilaas maaha heshiis iyo colaadna maaha ballana siyaasadu ma laha waayo maanta meeshii joogtay barito ku arki maysid ayadoo meel kale u digirgotay ayad arkaysaa dawladdu hore ayay u sheegtay inaan wax murana iyo wax wada hadal ah iyo wax xumaatiya aanay dhici doonin waxa siyaasadihii ka horeeyay farmaajo waxa jirtay waqti dadka la jilaafayo cirka loo diro marka waqtigan waxa loo lan jiray waqti qafuur waa waqti madaw tiina in makaba la arkay in ku dhex jirto dawladda Soomaaliya waxaana jiray wasiiro iska shaqeynaya oo shaqadoodii gacanta kula jira oo qaar dabadaha ku sii socdaan qaarna dalka joogan qaarna sugayaan inay hawshoodii ay hoos u sii gudagalaan ayaa waxa ku dhacday in cirka loo diro wasiiradana waxa ugu madaxay waaweyna waxay ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxaana labada wasiir la raaciyay gabadh wasiirada gabdhahan awligoodba waa la iska daad raacin jiray marka horta labada wasiir ee ugu madaxay waaweyn ee wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha nin kaliya habeenna kuma seexan kuma soo toosin xilka ayaa laga qaadi doonaa inta aanad 4 sano aanad dhameysan ha marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu facebookiisa ku soo qoray wuxuu sheegay madaxweynaha farmaajo inaan xil laga qaadi doonin 4 sano ay isla dhameysan doonaan marka nasiib darro weyn ayaa la kulantay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha gudaha isagoo garow u sii socda oo google u taala garow doonay inuu ku soo ku fariisto isagoo airport ka maraya ayaa loog sheegay diyaaradda dhexdeedii markaasuu yiri waa nasiib oo baryahan baan maqlayay in mediumka laga hadalayay marka wasiirro badan ayaa horta indhahooda hoos u jeedeen ayaa imika indhahooda u furmeen oo ka baqanaya inay seefta kacaanku inay ku dhacdo oo aad iyo aad ay uga warwar qabaan marka nin walowba yaa allahasuk bay maraysaa xaalku marka libaaxyo badan ayaa soo galaya ka soo galayana dabada oo jaakadii u xidhay suulkoodii laabtoonadii gacanta ku sita Faad Xasan Qowdhan Faaliha Qaranka Muqdisho Eurofacer waa qodobka saddexaad ee Faaliha Qaranka waa qodobka saddexaad ee Faaliha Qaranka Airborne Muqdisho bandhig weyn ayaa ka dhacay waxa la soo dhaweeyay libaax weyn siyaasi dhalinyaro xildhibaan looma kala harin looma he kala harin soo dhaweyntaas markaad aragtid waxaadba isleedahaybe libaaxii mugdiga iyo shakiga iyo kala bixi lahaay iyo fuurogii iyo smaag maagii iyo xanaag xanaagii iyo libaaxii badas imaadiyad isleedahay hadii aragtid ninkii shakiga baabi ilaahay badas simidad leedahay maasha allah ya warkaasna waxa inoo haya warisadeena aamina macow he abdulle aamina macow abdulle ku soo dhawaaw ama cadeey soo dhawaaw
eelboorka aadan cadde ee magaalada muqdisho aad iyo aad ayuu saxmad u ahaay waxaana la soo dhaweynayay nin aad u qaaliya oo libaax ah libaaxa waxaa soo dhaweynayay siyaasiin salaadiin aqoonyahan inta magaalada muqdisho ugu cadcad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka banaadir faaliyaha qaranka libaaxa hadduu idiin faahfaahiyo waa wasiirka cusub oo loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha siyaasiin badan horey waa loo soo dhaweeyey laakiin dadkan aad tirada badan kama aynu soo qayb gelin soo dhaweyntaas isfifiirinta iyo isfufuurinta iyo isficilka waxaan u malaynayaa inuu dhammaan rabo waxayna ila tahay libaaxa hadda la magacaabay inuu yahayba midaynta ummadda soomaaliyeed siyaasiin siyaasiinta iyo odayaasha iyo wax kuwa badan waa wada hadleen waxa ayna dhahayeen waan soo dhaweyn waxaan leenahay soo dhawow aan ilaahay idinkiisna waxaan u rajaynaynaa hawsha oo loo eegmada inuu ilaahay u fudeeyo waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno soo dhaweynta wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo aan leenahay runtii soo dhawow inta kasoo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta injineer sabriye waxaan u malaynayaa inay tahay munaasabad waqtigeedii ku timid qofka marka xil loo dhiibee la magacaabo waxaa ugu daran qofka la yidhaahdo yaa yaqaana waa nasiib wanaag inuu yahay mutacallim aqoonyahana wasiirka cusub ee arrimaha gudaha loo magacaabay hadda asna wuu hadlay walaalayaal waxaan u istaagay keliya inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo idinkaga mahad celiyo maalinkii la nasan lahaa oo cibaadada iyo salaadda la aadi lahaa inaad waqtigiina u soo hurteen inaad tiraahdaan soo dhowow ku soo biir dadka waddanka xilka u haya ugu dambayntii dawladdu waxay bilowday isku shaandhayn dadna xilka laga qaadaayo dadna hadda la keenayo dawladdu waxay ugu dan leedahay habka loo qaybsaday siyaasadda dad aan ku calulfiyoobeen inay ku calulfiyoobaadaan oo haddana muraayad ay iska dhex arkaan wasiiro badan oo dawladda ka mid ana wadnahay faraha ku hayaan waxayna isleeyihiin saqda dhexe goormee laydin siibi doonaa faaliyaha qaranka wuxuu leeyahay siyaasadda dalka inay toosto iyo inay hagaagto bal aanu aragno waxaan ilaahay ka baryaynaa siyaasadda inay hagaagto dadkuna isku calool fiyoobaado wax walba oo la samaynaya nabad iyo khayr inay ku dhammaadaan aamine mucuu cabdulle faaliyaha qaranka universal tv muqdisho qodobka afraad baarlamaankii hore iyo xilliga nabadda dhismaha baarlamaanka iyo dadkaba sida ay ugu qurxanaayeen kuraasta ay ku fadhiyaan quruxdeeda markaad aragto adaa yaabi doona ee baldaya daawasho wacan tala gudoomiye koranku u bilahaa shirku waa dhan yahay waxaan kaa codsanayaa inaa shirka loo shirku waa furan yahay muuse samatar macalin maxamed
علي محمد أحمد عبدالسلام حاجي محمد عبد الله جامع محمد محمد الشيخ علي المنصري محمد علي الشيخ آدم محمد جاني محمد ولد علي الطالح نور محمد عبد الصبرية طبعا عجبني مدام عجبني كده كنت هاي أنا عودت منهم عودت منهم تنضمين هذه اللي بعنا ده كسر سيدي أنا بلاش عبيا سؤالات يا سيدي أنا سيو والله هو اللي أنا فكر بمية ما كان بمية بودي بس يقرأ مركا أي نورمان تاي عود كسر مركا كله لو بحنا أنت أنا عود الله تعالى بودي بس يقرأ عبد الله عبد الله وحنا سؤال أبو سيد قلع تطور okay ka imow ki horo bal hadana baarlamaanka cusub ee hadda jira kursigooda dhismahooda dhinac walba isku fiiriyaba kuwii horo iyo kuwan kuwa haddana oo joogo iyo kuwii horo waqtiga maa fiicnaay iimaanka maa fiicnaay soomaalinimada maan marka waddanka maa saas natiijada xisaabxidhka 2017 waxay noqotay ogol 441 diiday 21 aamusteyna 3 iyadana waa ansaxday dagaal musuqmaasuq la ansaxiyey waa maalin taariikh ah waa maalin isqortay waxaad maanta ansaxiyeen iyo sharcigaad ansaxiyeen macnihiisu wuxuu yahay in la dhowro la ilaaliyo waa quraanayeen dadkii hore maasha allah kuwan saamaxa ka dhigay ilaahay baari waaye kaamirada loogu qaadi maa khatar ahayd mi sibirka dhinac walba waa laga fiicnaay soomaali waa isjecleed waa isjecleed soomaali waqtigaas soomaali waa isjecleed cuqdad ma lahayn col ma lahayn caafimaadaa la qabi iskumaanaa la ahay dadka markay iskumaan yihiin oy isjecel yihiin nabad dhex taalo waa qurxan yihiin nabaddaa qurxinay dadka alxamdulilah kalamaan waa sheekadan adduunka ugu nacbanahay kalamaan ilaahow isku maan naga yeel min raskamboni lowiyo caddees adduunka meel alla meeshay soomaali joogta yaa rabbi ummadana wa maxamedaa nahay yaa rabbi isku maan naga yeel ilaahow adaa isku midab naga dhigi ilaahow adaa isku madhab naga dhigi yaa rabbi isku maan naga yeel ilaahu qaluubteena isku fur ilaahu laabteena burcad isku mari miya rabbi kusoo dhawaada sheekadii kalamaan oo inoo jilayaan qaar ka tirsan wariyayaasha ama fanaaniinta faalyaha qaranka ilaa fool ku taala daawasha wacan haa waa kuu sheegay hoosta haga soo gelinaan ku iri xagga dheer iga waardiyey maxaa waxa lacag waa la helaa waa la khayra waa iska imaahay lacag wax kasta waa la helaa waa laga baxaa haa adigaaba hoostayga soo gelidaa ku idhi xagga tag bal salaamu calaykum wasiir calaykum assalaam bal ii waran
مروح في عنا نيو وحن كوي دي وسير آه ومي قارقي بل بروفك قارقي قارقي جديد وقت عس واسك كرة هاي مقارقي نفس الكرة كرة وهاي هاي وعيدا تاجر مي ايه واتي حلك الله يقع عيدا كان وا كرة كرة عمل له وا واسك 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 وراعي آه أو أير بعد كان له حادين كتك حق كتك أكو إيري ولا هلا العب على غيره كانوا كانوا استاف كي جواي هذا أو بس استقبل ما بستعي ها هذا وانا نلش نلش نبتة واي أيات كسيم بقى ها تن أرنت إيه الله هو أبى تن إيه بنو تنا ها ها وحي حواتي لسك قاعد وقت لسك حيوبي إيه هي محل سامي أمريكا دي لسك حي هذا أنا بقولها يحس كيفي بدي يا أنا بورها إيه ما راح تسكت قد قدوس كذي أو هي أنا بوره أو أنا بوره موجن بحلا موجا هاست تقصو كلهم كده إنه العقوة الهلا أي ما كان ما كم استاف فيها كان أي استاف كانوا كانوا والله شطب تان وايبه ما كم بلفت استاف وكو ها ها ساي استاف فيها ها مرك حلك الحيوبي ها وهذا الله صعد تابه أيه قارئي وحوى مرك وربكرا وهاي واتي اللي خاطي وحي كلا استاف كواتي راعي وحي يردن مرك هوتيل كي حتى حوغاقي هوتيل كحوغا اللي يقول هاي لفت كيسة واللي يقول كيها كلا حاذيك ديكا كتك عديك لكن وهاي واحد كتر هذا كان واحد بلقوا ما وردي وانا لش نبتاه وانا لش نبتاه مرك هذا وحربا سروال عصبنا واوتا جاكت كسر عصبان هستا لا بدر حب انتي قاد ما يسوى قرحسي هيك انا وسير كان عصب ايان ايان انا اقانا او اذا يا خانم انا اقانا صاحب الروابه في انت بروجكت عصبان هايانيو يعني ما هاي ها حتى باش اوكي نقريس حتى ما كلا تورتي دو نيكا كلا تورا مسمه كو جاي كرا انو نيكا انا كو دوبان تاي حادي كو جاي ويس وابا كو وابا كو دوبان تاي به هي اك انا تليفون ان كو غول هذا الشيء مو يعني هي يا ها ودا كقبو كقبو وا وسيركي هوره ها يا ها وسيركي دبا ولا ما وسيركي هوره وسيركي قبو حوا waa habes belahay wallahi waxa dhan waa okay noqoleed arintu waa dhig oo kan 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 halkaas soo seenaga laga saantay intan kula hadlishinayo inta korigay nagu bal bal nagu waa nolosha dhabta iska da nolosha dhabta waa taas ma garad hadda saan socodkan suuqan rabnaayo saacadan iyo okiyalkan iyo waxaan isku toosiyan soo kala tuur rabna saaxib waxaaga iska wado laakiin anigu telefoon u baan isku leeyahay xiriirsiinaya waa okay oo kugu wareejiyay marka waxaaga iska soo gado maxa suulka hadda doonto soo gado waxa dhan wax la dhaaf wax la dhaafay male insha Allah waa dadaalayna waa yahay bal saas aan isku ognahay ma bana yaqaani baanaka yaa minin khataran ka soo baxni منك لكن وحرين يهب وحنقول يا ابن هاي منك يا حرموها صوت لابس صوت لابس يا إيجيرت غرفي عنك صباح ارتكال عرق ما بنا يخاني بهوش عن وضنا عنك عياريهن وعن صقدني سدح عياريهن عنك داي وحنا كل الشخص ده هو بدل الجو ولا فهم المجال ده حد انك وكلك صحيا او بفلس جاء انت فرست امريكا عليري هاي اي ورما با باي باي خالد انا اي ورما لا في عنا والله الله ابو رال جديد وعيدك ايدك وحا ان لي يابنا هي بعدا ما اركو سيده او ميشان تال بعدا ما عقرته انت فيرت ولا عن كو شيغا اني هاي وحان كو شيغا هورتا بعاويال او باهي اني وح كو قبصدان روانتي انا ها ور فاللو يا شي اي جسن كورن هرت فال كورن يا كورن كورن بو هل هل خف سيب مدينه ها وحير من نينك دن او خطرته او جاك دوتو او كويا وتو او كابه اه ان لا سيبو سدح وحن سيبني او نينكاس كير ير او كير ها يا سيب مكسي يا سيب اس لا سيب هدنه اصلا لغى ها قبرنا قدري يا ها قبرت والله ودرا محل ودرا قبل بدنا نوجو عنك ايه كل صفيك وسجرا مالي بهل قبر الا ما اسكو درينا ابهلك تا كيش يا اخي انا فالك كيلو اوغاي فال او بحار لا دحايو او خطر اهلي انا وريرسن او مدح يحنونو او لدهويو كابها او خطر سن مغالده دعد اي هكبخ قدك ايه وذاتك وين لها هيرو ايه بحاره انت يا غلهي وحالو استا عجه
هل إجل ويستاي وحالي ده شاك مرتا إنا جوكت مرتا شعبك إنا يكون عسن هذا مرتا إن لديك مرتا قرطقو عن خاض إن كرميت اسكدك سدح عاد حينيسا ترس عمل هل لما واك هل قبرا كدره سدح ده شمه سدح ده قرم السيوة حتى وقتي السيوة ويلي شيء ليل كمركي والله ما قلين أي دما تقلين كنتم بس قال ساعة تمن ساعة عمل أكو نفت درب رحمانة وقت أذان كله سيبالي هو بريز كبركاس ما لا أكو نب مقرة لكن شيء كان نهاية مور هرت الدولة دي هي هرة إدت كي هرة لحب الأمن والسنة ده يبدل جري أنا بخل دمي بقص قال بلاد جرسي شيء كان هذا بداهم يا صومالي ما وضع التاصل ما هنا اللحم كوب بسيلة لحم حاوة بشي كوب وحال رورتا لما بجخينا بحي هيا بشي كل لما قضينا قدره هيا انا قدرته هيا هذا شيء كذا وحيد تقيسا تتكلا جيتكو كسوجره هيا نكي شخي سواي او شعبكو شخي واي او وضنكو شخي واي او كولي على البنجر وشخي واي او محكمة دا وشخي واي او صليقيا وشخي ولا سارة أبها شيء كم قوة الله باتنك بشة صوفير صو ما يا ما يا فالكاي ما إيشي جاي صوفير صو كده هاي فالكاي ما إيشي جاي أنا فالكي نمرة وفالكام بحر ده هاي أنا خن عسنا بحر هندية وردتك عج وايس عزوز زيبو هندية هندية بحر نين حد أنا هندية نين كحد عم مجاوي ده ليش ديس دم بده هندية واي هندي وان خده داحت وان مدحيس بطاعتي واك جيل عيا علوشيس نطارت واك جيل عنتاي ماشا هندي لو ملم هندي نوحك داحت سمال مهدقان دي يا خوان لا خلصوصة او بساكتا ورنك كان ان خده حد عن اتشيغيسي وما ها نم مشرف او مكرم واي ايه وحان خده هاي سيد اللو سود وين مقالة انا بشيحبو انا شيحها هدي بنانك عن بحو دات كتن بشيني عمل سو بحي وصائق الدرن سي لو خنع سيا هدا بوحاني شيا هدي اسنسين تاك تاك اي بلدك قسماي وح قسماي مال امدنا وحيكو قصبنتاي مسلحة دوضا اني راتسدا ورغطا ايدي كلفتير كينا فرتات تاك اي داف واني لسينا هر شوشيال ميديا اي فيسبوك لي هدي ديان بلونية وح قصد الديارة لعك وايماني ودك وعربنا اسكول لعك العان أمولس العقل عائنا سمين أنك يا بي أنك وين الأولتي محاني ودراء إذا كانت ضد أوحا وقتين أو شيت مركا لأكتيها إيماننا تليفون لأي صدراء أنا نيكينا لعك يعني مركا وحانا غبليونير تنكلنا وحاني الشيقة ملاه ملاقي إنا موفض لو كنت واكو معي لكن لف إنا ضدك وصوب بحيزة مقوغة سد عن سيب لحيان كو حجينا حدا نبحا ساسما ساسما كو حجي بخارك سي مربح يدك عملها وعي وعي بها وعي تليفون هذا وعي بها وحلا يصدر لك كابا كابا يصدر له بها بها بح ما فيري افر افر لور موردك قاتا يا كو عمل دولار من الوقصاري مورد للو دلدلا وورقيس يدي اي وحي خوران او الاب نبر كشاتا ميهاني نوصو اخري اي بوغي مكي حاجي بنادر حاجي مكي حاجي بنادر وحير شاشتا ان او حلوش تبه كسودو مكي حاجي بنادر ما سند عبد المريد الدير اجكس بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يال كسودو هذا برنامج كورغيسيده او خليدان او كلات او برتين تي في عالميغا يونيفرسال ستوديز مغالا مقدشو داود يال تدواد كان برنامج كورغيسيده وحن كسو قادين اوكي راسه بلاوا ما سند عبد المريد الدري الجكس بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يال كسو دوبا برنامج كورغيسيده او خليدان او كلات او غبرتين تلفزيون كعالمي يونيفرسال ستوديوز مغالدا مقدشو داود يال برنامج كورغيسيده تدواد كان وحان كسو قادنينا ورغيسكا لمغا بخي خرابو سلان ورغيسكا خرابو سلان بوغيس مانتا وحو كودا فري الحمد لله رب العالمين سفر كني كوبنا او ان ودنكا تركيغا كو غارني سيفيان او فرحد له ايو كوسو دمالاي ددكا سومالييت ودنكا تركيغا
kala degan goboladiisa degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa sida qiimaha badan oo ay noo soo dhaweeyeen waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin dhammaantiina daawadayaal qofka abwaanka ah ee Soomaaliyeed wuxuu sitaa magaca dadkiisa wuxuu wax ku celiyaa afka dadkiisa luqada dadkiisa magaca uu huban yahay gadaal waxaa ka xiga Soomaaliyeed abwaan Soomaaliyeed waa hibo uu Ilaahay siiyay labadaasi magac in loogu yeero waayo isaga oo magacyadaas leh Allah subxaanahu wa ta'ala ifka ma keenin isaga oo loogu yeerayo abwaan Soomaaliyeed waa hibo uu Ilaahay siiyay waqtigii uu doonay sidaa darteed waxaad ogaanaysaa dadkaaga qiimo iyo tixgelin iyo sharaf kolkay ku hayaan inuu waajibka saaran yahay in aad adigana u tallaabo qaado si aad u booqan lahayd oo aad u arki lahayd xaaladahooda sida ay u taalo qaababka ay ku nool yihiin wax badan in aad ka ogaato waa lagaaga baahan yahay oo aadan noqon abwaan fadhiid ah in aadan noqon waa lagaaga baahan yahay ileen dadka aad u dhaxayso way ku dhaleen waad ka dhashay way kula dhasheen waad la dhalatay markastaba codkaaga iyo muuqaalkaaga way u baahan yihiin adigana waad u baahan tahay safarkan Turkiga safar ayaa ka horeeyay ayuu yiri qoraha wargeyska Kharaba Salaan oo xajka aan ku gaarnay Allah subxaanahu wa ta'ala hanaga aqbale dadka Soomaaliyeed oo dunida dacladeeda ka kala yimid iyo inta Soomaalida ah ee waddanka Saudi Arabia degana dhamaantood waxaan leenahay sida aad noo karaameyseen aad noo tixgeliseen aad noo taageerteen aad noogu hiiliseen Ilaahay ha idinku hiiliyo ileen leesxanto lees xasuusto ayaa ka horeysa ayay leedahay maahmaahda ayuu yiri qoraha wargeyska Kharaba Salaan wuxuu intaas ku daray markii aad tagto degmo ama gobol ka mid ah wadamada dibadda oo aad weyso qof adiga ku ah qofka adiga ku ah waa kuma kuu noqon karaa qofka adiga ku ah waa qof Soomaali ah ku hadlaya af Soomaali Soomaali ah kolkaad weyso aragtidooda ay kugu yaraadaan waxaad dareemaysaa dalkaaga inaadan joogin wilwilkaasi wuxuu kaa bi'i karaa adigoo arka Soomaali badan markaad aragto laabta ku degaysa qalbiga ku qaboobaya niyadda ku dhismaysa maxaa yeelay qof walba dadkiisa ayuu wax ku yahay walaalayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan inta aan isku aragnay magaalooyinka Jangara Ankara Istanbul Kujeli iyo gobollada kale dhammaantiin waxaan idin leenahay mahadsanidiin Allah idin barakeeyo dhammaantiin waxaan idin leenahay hidi iyo dhaqan ayaad u leedihiin
soo dhaweynta abwaaniintiina u heelinta afmaaladiina gacansiinta abwaaniintiina hidda dhaqan ayaad u leedihiin oo ah abid mid aan idinka zuulaynin. Wargeyska qaraabo salaan buggiisa maanta wuxuu kusoo gabagabeeyey. Waad mahadsan tihiin dhammaantiina soomaalida degan gobollada degmooyinka iyo tuulooyinka waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul iyo Ankara iyo deegaanada ku dhudhow iyo soomaalida dibadaha ka yimid oo aan isku aragnay waddanka Turkiga, sidaas oo kale soomaalida ku nool waddanka Sacuudi Arabiya si ay u dhan yihiin, iyagana xilligii xajka aan soo gudanaynay sida ay noo karaameeyeen, noo sharfeen, noogu hiiliyeen. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin, Allah idin barakeeyo, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeyska qaraabo salaan bogiisa maanta. Iminkana waxaan galaynaa bogii ahaa wax ka baro suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. بسم الله الرحمن الرحيم سوغان توادخ عليو درجو ديرادا وحا دوب ابوان حران كرو عورين تا ديليدا ددوينها كسو جيدن كرا الله خفكو دونو ديكتونا دا سومالي يدلكا نحواشيسا ديب اناتو ايكتان مركلا دن يرتا حالكو دا اسكو ديا الله ديخ بحشي ديجي لابتينا halees dila daw maahee midyaha ku celsha daabkooda dib u fura dariiqyadii nabada gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadan kala dhaceen duul walaal ah oo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne, dulqaad iyo inaad muujisaan dabeecsanaan waarta. Isku daya allah deeq baxshee dejiye laabtiina, halees dila daw maahee midyaha ku celsha daabkooda dib u fura dariiqyadii nabada gogoshi daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daahfuran inuu uga waramo wuxuu daneenaayo, haloo daayo waa mudan yahay dib u heshiisiinta, ku dabaqa kitaabki iyo sunnada dawacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka daraayaane, dulqaad iyo inaad muujisaan dabeecsanaan waarta. Isku daya allah deeq baxshee dejiye laabtiina, halees dila daw maahee midyaha ku celsha daabkooda dib u fura dariiqyadii nabada gogoshi daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa nabada waa daabo, isku duubni baa lagu hodmaa nabada waa daabo. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa nabada waa daabo, isku duubni baa lagu hodmaa nabada waa daabo. Dad iskaashi buu walaax ku yahay nabada waa daabo, danqashada xalka qayb ka tahay nabada waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa nabada waa daabo, dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye, dalkayaga allow noo xasili daa'im baa tahaye, dadkayaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye, caasimada inoo deji allow daa'im baa tahaye, xamar cadee inoo deji allow daa'im baa tahaye, muqdishaay inoo deji allow daa'im baa tahaye, gobollada inoo deji allow daa'im baa tahaye, tuulooyinka inoo deji allow daa'im baa tahaye, xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye, degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye, dabkashadan allow naga baqtiye daa'im baa tahaye, dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye, colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye, abaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye, sicir barar allow naga dulqaad daa'im baa tahaye, mandar kheyr allow noogu deeq daa'im baa tahaye, nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye, dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye, saandoonayna noo yal allow daa'im baa tahaye, dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye, ducadeenna ebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin.
iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maalmaha. Waxaan ka bilaabaynaa nimaan dhul marin dhaaya ma leh, dhagax meel dhowaas ku dhacaa, dhabakna meel dheer wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Maamow iyo Guleed Cabdisalaad Kharey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey isha soo mariyay, halkan naga soo jeedinaya anigu ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Burfuur Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso, anagoo isku duwan. Waxaan idinku dhaafeen nabadiin nool kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh. daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal aabo hooyo ee tuwaw ee tuzadyaal, waqtigan oo kale haddii la gaarana waxaad iga barateen heestii carafta badneed, quruxda badneed, kubaabada ahayd. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina tag darane taageera weligii ine. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina tag darane taageera weligii ine, taageera weligii ine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, yaa Rabbi, meel walbo adduunka Soomaali weyn ay joogto, ama aku dharganaadaan, ama aku baahnaadaan, ama cuqdad aku joogaano, ama saafi ahaadaano, Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow qulubteena burcad isku mari, Ilaahow laabteena isku du. Yaa Rabbi, ummadda Nabi Maxamed aan nahay, yaa Rabbi, abtiyow eesimow aan nahay, yaa Rabbi Raxmaan, yaa Rabbiyow, qofii qofkiisaan nahay, isku dhiigaan nahay, isku dhacaanaan nahay, isku diinaan nahay, isku allaan nahay, isku midowaan nahay. Ilaahow dhexdeena bii qoob ku soo shab, Ilaahow Soomaaliyo mid noqotana tus, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow cuqdadan iyo kala tifnaantan iyo kala hargufnaantan iyo kala fiigan iyo kala dheeraantan iyo kala wax, Ilaahow Rabbiyow naga bixi, Ilaahow Soomaali mid qura, Soomaali mid soo noqote, mulehey ka tuugaye maal adduunyo muuna male, naftayaal ismuutinine mindi mindi ku taaga, muradood ku jirnaaye muslimna nahay, muulo naga mooti mashaakilka. Amiin ya Rabbi, amiin amiin. Iyo egayaal daawadayaal, haddana waxaa la soo gaaray waqtiga idin salaami jireen dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka. Ugu horeeyo Abwaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed Jong oo ku magac dheer Aba Jonka, allahu mustacaan Faarax Cali Weliye, allahu mustacaan Fuaad Qowdhan, allahu mustacaan abaha Aamina Macuu Cabdulle, ilaahu afkeyga beenkaha yaa Rabbi, ilaahu afkeyga beenkaha. Yaa kale xagga farsamada waxaa maanta garab nagu siiyey waa Nuuradiin oo ku magac dheer Nuuradiin Master Bin abow abow, iyo dajiyaha duubaha diyaariyaha deeyaha faaliyaha qaranka waa yarka sanadka jalaqsane waa Guleed Cabdi Salaad Kharey, maasha allah maasha allah. Iyo anigoo ah anigoo ah oo ah ah
fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin waa midaan wax ficilayn waa falaaqayntii fahankeenna farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare abwaano aad u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen afiid kastoo sabti ah universal ka fiirso faaliyaha qaranka fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.